حليمة أحمد أو أهو يأفر يلا باتن جرأة وضا طويل كذا ير مسعود أو سديد يطوان بلو جرأة وحيفر إذا قري يذا أكويا لحرادة قحوتيقة حقار داري إدقان كدداب هو يذا وحيدون إسا إن إيذا إي أفر تذا حرور تأهبا أي كل لابتان صوماليا سي أي أولم دوبان سيقو ذا ودل كيسه هو يو دب أول لابتاي طوان سنو كدب xerada qaxootiga ee hoos tagta degmada Dadaab oo ah xerada qaxootiga ee caalamka ugu weyn ayaa laga cabsi qabaa in dhowaan albaabada la isugu laabo iyada oo qaxootiga Soomaalida ah ay qasab ku noqonayso in ay dalkooda hooyo dib ugu laabtaan. Xerada qaxootiga ee Dadaab oo ku taalla waqooyi bari Kenya waxaa la aasaasay sannadkii 1991 markii uu dagaalka sokeeye ka qarxay dalka Soomaaliya, waxayna muddo hooy u tahay dad kor u dhaafaya 500 oo kun oo qof oo Soomaaliya. Macaluushii Soomaaliya ka dhacday sannadkii 2011 ayaa sidoo kale xerada ku soo biirisay dad ka badan 235,000 269 ruux. 235,069 ruux oo qaxooti cusub ah oo markaasi soo galay. Warbixintan oo aan ka soo xiganay hay-adda NRC ayaa sheegaysa in hay-addu ay la hadashay qaar ka mid ah dadka doonaya in ay dib ugu soo laabtaan dalkooda hooyo ee Soomaaliya. Cali oo da'diisu ay tahay 34 jir iyo dhallinyarada isaga la midka ah ee ku nool xerada qaxootiga ee Dadaab wax shaqo ah ama xuquuq muwaadinnimo ah kuma haystaan. Halkan shaqo kama jirto meeshan, adeegyada aan xerada ka heli jirnay laftooda way sii yaraanayaan, wax fursad ganacsi ah ma jirto, nolosha qoyskaaga waxba kama bedeli kartid, ayuu yidhi Cali oo la hadlayay saxaafadda. Halka aan waqtigayga Dadaab isaga lumin lahaa, waxaa la ii qaataa in aan Soomaaliya shaqo u raadsado. Waan isku dayay in aan camal ka samaysto xerada qaxootiga dhexdeeda, laakiin deganaansho iyo qanaaco midna kuma helin, ayuu intaasi sii raaciyay Cali. Hay-adda qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee loo yaqaano UNHCR ayaa sheegtay in dad gaaraya 83,248 oo ka mid ah qaxootiga ku sugan Dadaab ay diideen in ay dib ugu noqdaan dalkooda hooyo. Hawsha dib u noqoshada qaxootiga oo aan cidna lagu qasbaynin ayaa ku xiran qof walba iyo rabitaankiisa, waxaana la bilaabay sannadkii 2014 ilaa haddana waxaa si iskood ah Soomaaliya ugu noqday dad gaaraya 2,900 oo qof. Balse kumanaan uu ka mid yahay Cali ayaa doonaya in ay masiirkooda go'ansadaan oo ay khatar wajahaan. Sannadkii 2016 dowladda Kenya waxay sheegtay in ay xirayso xergaha qaxootiga ee Dadaab, balse maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa diiday iyada oo go'aanka dowladda Kenya ku tilmaantay mid aan waafaqsanayn dastuurka dalka u yaala, inkasta oo maxkamaddu ay go'aankeeda sannad kadib bedeshay. Lul Nuur iyo sayigeeda Maxamed Ibraahim waxay go'aansadeen in ay iyaga iyo caruurtooda ay Soomaaliya ku laabtaan. Qoyska Maxamed waxay ka mid yihiin qoysaska loo diiwaangeliyey in ay iskood ugu noqdaan dhulkooda hooyo. Marxaladda dib u noqoshada waxaa gacan ka siinaya hay-adda UNHCR iyo weliba dowladda dalkan Kenya. Waxaan aad uga walwalayaa caruurtayda waxbarasho la'aanta soo food saari karta. Anigu wax ma baranin, waana guursaday, marka ma doonayo in caruurtayda noloshayda oo kale ay wajahaan, balse insha Allah waxaan mar walba rajaynayaa in ay nolosha Soomaaliya ay dhaami doonto tan ka jirta xeryaha qaxootiga ee Dadaab, ayay tiri Xaliimo. Xaliima waxay caruurteeda la tegaysaa gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo ay dagaaladu weli ka dhacaan marmarka qaar, sida ay sheegtay. Faadumo Cabdalla oo ay da'deedu tahay 31 jir waxay Soomaaliya dib ugu noqotay 2 sano ka hor, laakiin dib ayay mar labaad u soo noqotay kadib markii ay xaaladu noqon weysay sidii loogu sheekeeyey. Waxaan ku dhashay Soomaaliya, waxaana uga soo tegay dagaalada awgood, aabahay wuxuu ku dhintay Qarax, annaguna waxaan u soo guurnay Dadaab oo na loogu sheegay nolol ka roon midda Soomaaliya. Dhowr sano kadib waxaan dib ugu laabanay Soomaaliya, ayay tiri. Hase ahaatee, Faadumo waxay hadda mar walba ka qoomamaysaa dib ugu soo laabashadii Soomaaliya, mana rajaynayso in ay mar kale ka tagto xeryaha qaxootiga ee Dadaab. Inta faraha badan xeryaha qaxootiga ee deegaanka Dadaab ee gobolka waqooyi bari Kenya waxaa ka guura dad in fara badan ku sugnaa xeryahaasi.
xeryahaasi waxaa kaloo iyagana la arkayaa dad kale oo ku soo laabanaya xeryahaasi iyaga oo horey uga guuray. Waxaa sidoo kale jira dad cusub oo ilaa iyo hadda suurtagal ay tahay in ay iska soo diiwaangeliyaan xeryahaasi. Xeryahan ayaa sannadihii u dambeeyay dowladda Kenya ay sheegaysay in ay ku hayaan dhibaato amni, kuwaasi oo ay sheegtay in dadka dhibaatada ka geysta dalka Kenya inta ugu badan ay ka diiwaangashan yihiin xeryaha qaxootiga ayna ku soo dhex dhuntaan dadka Soomaalida ah ee ku sugan xeryahaasi. Xaliime Axmed oo ah hooyo 24 jir ah, wadata wiilkeeda yar ee Mascuud oo 18 bilood jir ah, waxay fadhidaa gurigeeda oo ku yaalla xerada qaxootiga Xagar Dheere ee deegaanka Dhadhaab. Hooyadan waxay doonaysaa in iyada iyo 4 caruurta ahba ay ku laabtaan Soomaaliya si ay ula midoobaan sayigooda oo dalkiisa hooyo dib ugu laabtay 10 sano kadib. Xerada qaxootiga ee hoos tagta degmada Dhadhaab, oo ah xerada qaxootiga ee caalamka ugu weyna, ayaa laga cabsi qabaa in dhowaan albaabada la isugu laabo iyada oo qaxootiga Soomaalida ah ay qasab ku noqonayso in ay dalkooda hooyo dib ugu laabtaan. Xerada qaxootiga ee Dhadhaab oo ku taalla waqooyi bari Kenya waxaa la aasaasay sannadkii 1991 markii uu dagaalka sokeeye ka qarxay dalka Soomaaliya, waxayna muddo hooy u tahay dad kor u dhaafaya 500,000 oo qof oo Soomaaliya. Macaluushii Soomaaliya ka dhacday sannadkii 2011 ayaa sidoo kale xerada ku soo biirisay dad ka badan 265,609 ruux oo qaxooti cusub ah oo markaasi soo galay. Warbixintan oo aan ka soo xiganay hay-adda NRC ayaa sheegaysa in hay-addu ay la hadashay qaar ka mid ah dadka doonaya in ay dib ugu soo laabtaan dalkooda hooyo ee Soomaaliya. Cali oo da'diisu ay tahay 34 jir iyo dhallinyarada isaga la midka ah ee ku nool xerada qaxootiga ee Dhadhaab wax shaqo ah ama xuquuq muwaadinnimo ah kuma haystaan. Halkana shaqo kama jirto meeshan, adeegyada aan xerada ka heli jirnay laftooda way sii yaraanayaan, wax fursad ganacsi ah ma jirto, nolosha qoyskaaga waxba kama bedeli kartid, ayuu yidhi Cali oo la hadlayay saxaafadda. Halka aan waqtigayga Dhadhaab isaga lumin lahaa, waxaa la ii qaataa in aan Soomaaliya shaqo u raadsado. Waan isku dayay in aan camal ka samaysto xerada qaxootiga dhexdeeda, laakiin deganaansho iyo qaneeco midna kuma helin, ayuu intaasi sii raaciyay Cali. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee loo yaqaano UNHCR ayaa sheegtay in dad gaaraya 83,248 oo ka mid ah qaxootiga ku sugan Dhadhaab ay diideen in ay dib ugu noqdaan dalkooda hooyo. Hawsha dib u noqoshada qaxootiga oo aan cidna lagu qasbaynin ayaa ku xiran qof walba iyo rabitaankiisa, waxaana la bilaabay sannadkii 2014 ilaa haddana waxaa si iskood ah Soomaaliya ugu noqday dad gaaraya 2,900 oo qof. Balse kumanaan uu ka mid yahay Cali ayaa doonaya in ay masiirkooda go'ansadaan oo ay khatar wajahaan. Sannadkii 2016 dowladda Kenya waxay sheegtay in ay xirayso xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, balse maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa diiday iyada oo go'aanka dowladda Kenya ku tilmaantay mid aan waafaqsanayn dastuurka dalka u yaalla, inkasta oo maxkamaddu ay go'aankeeda sannad kadib beddeshay. Luul Nuur iyo sayigeeda Maxamed Ibraahim waxay go'aansadeen in ay iyaga iyo caruurtooda ay Soomaaliya ku laabtaan. Qoyska Maxamed waxay ka mid yihiin qoysaska loo diiwaangeliyey in ay iskood ugu noqdaan dhulkooda hooyo. Marxaladda dib u noqoshada waxaa gacan ka siinaya hay-adda UNHCR iyo weliba dowladda dalkan Kenya. Waxaan aad uga walwalayaa caruurtayda waxbarasho la'aanta soo food saari karta. Anigu waxma baranin, waana guursaday, marka ma doonayo in caruurtayda noloshayda oo kale ay wajahaan, balse insha Allah waxaan mar walba rajaynayaa in ay nolosha Soomaaliya ay dhaami doonto tan ka jirta xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, ayay tiri Xaliimo. Xaliima waxay caruurteeda la tegaysaa gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo ay dagaaladu weli ka dhacaan marmarka qaar, sida ay sheegtay. Faadumo Cabdalla oo ay da'deedu tahay 31 jir waxay Soomaaliya dib ugu noqotay 2 sano ka hor, laakiin dib ayay mar labaad u soo noqotay kadib markii ay xaaladu noqon weysay sidii loogu sheekeeyey. Waxaan ku dhashay Soomaaliya, waxaana uga soo tegay dagaalada awgood, aabahay wuxuu ku dhintay qarax,
annaguna waxaan u soo guurnay dhadhaab oo naloogu sheegay nolol ka roon midda Soomaaliya. Dhowr sano kadib waxaan dib ugu laabanay Soomaaliya, ayay tidhi. Hase ahaatee, Faadumo waxay hadda mar walba ka qoomamaysaa dib ugu soo laabashadii Soomaaliya, mana rajaynayso in ay mar kale ka tagto xeryaha qaxootiga ee dhadhaab. Inta faraha badan xeryaha qaxootiga ee deegaanka dhadhaab ee gobolka waqooyi bari Kenya waxaa ka guura dad in fara badan ku sugnaa xeryahaasi. Waxaa kaloo iyagana la arkayaa dad kale oo ku soo laabanaya xeryahaasi iyaga oo horey uga guuray. Waxaa sidoo kale jira dad cusub oo ilaa iyo hadda suurtagal ay tahay in ay iska soo diiwaangeliyaan xeryahaasi. Xeryahan ayaa sannadihii u dambeeyay dowladda Kenya ay sheegaysay in ay ku hayaan dhibaato amni, kuwaasi oo ay sheegtay in dadka dhibaatada ka geysta dalka Kenya inta ugu badan ay ka diiwaangashan yihiin xeryaha qaxootiga, ayna ku soo dhex buntaan dadka Soomaalida ah ee ku sugan xeryahaasi.